Ambula shara isi day, abayo isi day. Salida ink buite ya no iday ngangeba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaan asxaabta wa salaamantiin meel walba oo dunida dhaafeed ay ka joogtiin. Waa mar kale walaalkiin Xanif Xaj Maxamuud oo idinkala hadlaya dhanaana media. Fadlan hadii aad ku cusubtay channelkayga subscribe ku dhab ku sii oo share ka laafin leegana dhac ku sii. Dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida aw soo dhaadhac. Shalay hadii na daawan jirtay subscribe la'aan fadlan maanta inoo sar adigoo mahadsan. Gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqoto aan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa waxaan raadinayaa baryahanba taalanta wax la dhaho. Waxaan soo ogaaday haddii aad taalanta la imaadid baraha bulshada, waxaa la kulmaysaa aflagaada fara badan, waa buluga aflagaadiyaha. Ma lagu dhiirigelinayo, ma lagu caabinayo. Sidaas darteeda, waxaan soo arkay oday 44 TikTok gana caanki ah. Runtii nin taalanti leh waaye, markaa fiirsato waxyaabaha uu soo gudbinayo, qaab jilinkiisa, hadalkiisa, wallaahi kaligaaga waa qosle qosol mee, waa kala taariikh mee macna. Waa kala taariikh mee, waa kala jajjeex mee. Laakiin maxay kugu taalaa? Ninkaas maalintii wuxuu la kulmaa 1500 iyo wax ka badan oo caay ah. 1500 wax ka badan oo caay ah. Asagana wuxuu u soo galaa TikTok-ga inuu isku madadaaliyo, dadkana madadaaliyo, dadkana ka qosolsiyo, waxna u soo gudbiyo. Ugu horeen muuqaalkan aan daawano, kadib aan ka falcelino. Sigaari tufaax ma ku tiri xashiish awoo awoo ana ma jiido walaal aan bawaale ma laga dhigo wow sin dartiis ma isqaawisa wax mana qutisa wax ala naga ma dhigay ma ku tiri dhuus wariya dhuus wariya abtay dhuus wariya muuqaalada ma farbaday abtay dhuus wariya ma ku tiri dhuus wallaahi billaah ninkan habihiisa waaye inuu wax jilow jecel yahay, inuu dadka la wadaago jecel yahay, dadka inuu qosol siiyo rabaa. Maca dhalik ummadda halkaas ugu jirtaa. Wallaahi commentigiis markaa fiiriso, inta dhiirigeliso, inta aflagaadiso, inta aflagaadiso, 1500 iyo milyan wax ka badan caayo maalin walba kulma. Soomaalida xaalkeed taas leh ma? Muuqaalkan kalaan daawan. Ambula shara isiday, abayo isiday. Salida ink buite ya no iday ngangeba ifayda hayte afufa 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 iyo afufa hamsi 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 wahe odigaan afartan jirki eh wallahi waa oday jilay ah, khatar ah. Sidoo wuxuu jilayo, qaabku u hadlayo, yacni nin markaa fiirsato murugada ku haysa ama nin markaa fiirsato adoo stress ku haya markaa videogiisa shidatid, wallahi stresska dhan aa iloobaysto. Maxaa loo caahaa, maxaa laga rabaa, maxaa loo aflagaadiyaa? Waxaan arkay qaar neenay oday baatay gudda TikTok. Oday baatay kooda TikTok lagu kuma talagalin ee ka bax ilmaha loogu talagalinno. Markaa fiirisana Yurubiyaanka ama Aasiyaanka 9 jira TikTok ku jiro. Cid burisa mal waxa Allah walaahi odaygan khatar waya war usoc. Keep going galooya. Lakin Soomaali nin taalanta ee marwaan. Soomaali waxay rabaan nin aflagaado 24 saac. TikTok ama Facebook ama YouTube kala fadhi. Kaasay taageerin. Allah subscribe. Ala subscribe iyo views oo helay wayaabisano muuqaalkan kale aan daawano. Halida roogsatay hogal ballan ka sheegan roog dashay xakabad la doobay hal ah ragaad aan dheer ragaad bilaabay situ roogda roro
iraarato rugdiya wala ma hadan reer ha raho raho wala hadii waa heli hadayge lug hadayna oo intii si jirlay ma hayne hora rig badan reedshe murmay mail iska rahay lan ku horkoyto xorol ceen lay ka ale xamasho obsu habar la taagdaro ya from bula lampa do sheeka aleku fante adi fante kuma tagi hayu rabta cidaana fahminna isla kuma tagi hayu rabta wa salaamati ani baa midin sheegay horta hal xaba ma ka fahmin rugto dambeedka hala haas laga kasi laakiin qabku u tirinoyo qabku u fadhiyo qosolkiisa ajeeb wey wallahi billahi ajeeb wey marka ninkaano kala markii la arko waxaa la rabaa in la dhaw hore u soco kisto la caabiyo la dhiirigeliyo waxyaabo badan maskaxdiisa ka kuuxay ay ugu soo fuqan laakiin markii la aflagaadeeyo la caayo war meesha iskaga tagno tiktok ma la kala lahay akha bad balaaran way cid walba xor ay u taa wixii rabaa wixii rabaa la sheegoya naagaho kuntadood iyo naaskooday ku joogaan kuwo aflagaadi iyo xishood daray ku joogaan kuwo talantay ku joogaan kuwo ada nin isa soo dhibi waqtigiisa ku soo hor wax lay ku soo suubi yaqiin aflagaadeystu waa laga fiican yahay yaqay in aflagaadeystu wallahi waa laga fiican yahay videogan kale aan daawan fiiri adiga ani soo fiiri wax dhageyso ilaahan ku dhaartay macwiisa la soo xirtay jaaka la soo gashtay mikrofoonka James Brown amala loo qabsaday aan ku leeyahay James Brown amal yaani waxaan dhihi karnaa nooc min talent uu leeyahay ninkan nooc min talent uu leeyahay nin talent leh waay nin bulshada ka qosol siin karo waay nin wax badan soo bandhigi karo waay laakiin goorme markii la dhiirigeliyo markii la dhiirigeliyo la yiraahdo warniyo duqba iska ahaatide nin oo xataa fani ah hore u soco ninka hamiya galayo maskaxdiisu way furmaysaa daboolka ka qaadmay wax badan oo madadaalo keeni kara laakiin wallahi ninkan colaad aadan cali ayaa la yiraahdaa tiktokiis ugu qoran booho kumantigiisana fiiri inta aflagaada uu soomaalida kala kulma maalintii wax la soo koobi kara male laakiin waa dulqaad badan yahay isagana waxaas waxba uma arko waa iska khusla waa iska baashaala wallaahi bilaahi weligooda cayta maa mee akalata taariikh maa qadira waan shaqadiis maa ugu dambeen waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wiil kale isagana tiktok lee ah waa iga khusulsiye runtii markaa arkay qaabku u fadhii qaabku u hadlaayay jiliinkiisa isagana way cajabay videogana ku soo gabagabeynayna isagana ila daawada Hello baye nagtay xiliga maxaa soo jeedi Hello baby yaa nagtay Seta baby wafaya wafaya alhamdulillah maxay samcanow jaad la isku cunuya macaane jimca waay horta kaala 24 hour 7 ma qayilay markii lagu arkabo har ii habeenba astaghfirullah inta bu jeclaa ma abudal ardiyo jecel lag istaghfir leh sahayo adiga horta ma arki barbarooni la soo qaati ii bisbaas good lala gadaal la dhigti taxiino taagantay sida loo jilooyey macna jilink waxa arkay markii dad badan ayaa talanti leh markii talanti af Soomaali markii loo fasiray muxuu yahay hibo wax oo ilaahay hibo ku siiyay
خاب جلين هنقطو هس هنقطو هالأبور هنقطو وحول بهيبو أيال يرادا مركز سومالي ده هيبو ملا وحا أركيسا يوتوبر ده أقوابين أما فيسبوك ده أقوابين أقو عانسان هنقطو نين أنا خطا مناك نقطو والله عطول بوحي لسوشل تكتا أي ميشان لتي مادا أفلقادو عاي إبلاي والفوري إبلاي والخبا سان واي انت كبا كاسا فيوس لوغو هلا مركا وركيا ايدن كو بدينين مركي لا اركو قف تالنت له هيبل له سكون كره بولشده كخصوصين كره انيغا برسونال وحان جعلاي قفكاس ان لا تاغيرو لا ديره غليو لا يراده ورنيو نين فنيا تهي بل هوري وسوو وحان واخ كفيعن نوا كاسوغينا وحان حد نو سو بندقت واخ كبدن نوا كاسوغينا غول بانكو رجينا ورنيو نيو غوليسو سومالي ذا هادا مرهان قوليس وحي جعليهين نينك خبيالات كهدلو نينك عايتي مايو نينك فذي حدالي رادي نايو وحاسي جعليه حتى دادك داواد يوتوبر وحي جعليهين مركي عبانك تيتالك اي اركان هبل اي هبل اولا كرباشي تيتال ذا نوعاس مركي اي اركان وي داوانايا لكن شاك قاوانا دي لوغو صغور واح فيه لنسبل جعيل يابلها دي لوغو صغور عد فيه لنسبل قصة عجيبة دي لوغو صغور تيتلك بفير سنايا لكن هدي لوغو صغور أبو أبو تيتو عد أومان تحنفي قنفورك كتومي سنوركي والوغو صغيا عوالا فير سا هلو هو في يوسكو يما هاي سبسكراب ويا بسا هلا هاسكفتن إباشالا يهيت مانتا تيك توكا حوغاغا مانت تيك توك ليدا ايان حوغا غايسك سو خاداني سي انجبيغو بدلنو فيديو غيغان هلكان ايان قصو قبا قبينا يا اسحابتا بسلامتين ميرول بودين الدافيدا اكي جوكتين لشارك ري اسحابتا دا شارك ليك كومنتيك نمان وادنكينا نما دينو يو نولي كونتو